السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقيمة بدن كلن تونا سن كنا سو دواد برنامج كاين كود ودا ورر كي ودن بي سبورتس كا اي سو كلا شي كوين كارما حنت سوق يوروب كجرا لن دعوة دي ات صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك اي شير كومنت كا عمرنا وحمر كواد كو بلا بنا دعوة يا شقيمة بدن تبرا كو خد مان سيتي لي جوسيب بيب غارديولا و هو انسحي ان لا كاين كو خد نينكا لوغ ماغا رامورو لوكاكو او دوني كو خد انت ميلان انو اسغا سو تاغ ماركو خيلعاد كان سو الا ما دام لوكاكو كان نيجي جبسن كو خد كوينت هوغاميو oo labada sano ugu dambeeyay dabcan u dagaalamay sidii koobku guuleysan lahayd daawadayaasha qiimaha badan Lukaku dhibaato kuma dib inuu salaabtay magaalada Manchester maadaama hore uu ciyaar jiray kooxda Man United wuxuuna diyaar u yahay ciyaarankan teedonaas inuu ka faa'iideysto Bosco banaan doono Sergio Kun Aguero lagu wado 10 sano uu ciyaaray kooxda Man City inuu soo idlayo waxaana haatan shabakada Daily Mail daabacaysa City inay diyaar u tahay dhigooda Inter Milan inay kala xajiyaan qaabkii ciyaarankan looga iibin lahay waxaana Inter Milan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Lukaku qiimo lacageed oo gaaraya 100 milyan oo pound ciyaarahan teedonaas wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican waana hubanti inuu buuxin doono Bosco banaan Sergio Kun Aguero oo dhibaato dhaawac haysto sidoo kale shabakada caankeeda Atletico xilay macni Guardiola wuxuu doonayaa awood uu leeyahay Romelu Lukaku iyo gool Olympus xadaafka maadaama uu aaminsan yahay ku soo celiyo Premier League wax badan inuu ka faa'iideysan karo Belgium kan awood badan daawadayaash qan badan kooxda Manchester United wuxuu ka tirsanaa intii u dhaxeysa 2017 ilaa 2019 muddadaas wuxuu ciyaaray 96 kulan wuxuu ku dhaliyay 42 gool waqti fiican uu ku jiraa laakiin isbedelkii Manchester United ka dhacay ayaa sabab ciyaarankan kooxdan uu isaga tago wuxuuna ku biiray kooxda Inter Milan oo dabcan xilciyaraad koox xilciyaraad ka markii la isugu daray kulamada uu ciyaaray gaaray 78 kulan wuxuu ku dhaliyay 54 gool saadartay Man City waxa ka go'an weeraryahankan awood badan EPL inuu ku soo celiyaan oo ay ka faa'iideystaan asigoo hore uu ciyaaray jiray kooxaha Chelsea West Brom Everton saadartay Lukaku dhibaato kuma aha ku soo laabashada EPL wuxuuna iman doonaa garoonka Etihad hagaaga nagu soo foole sida qorshaha kooxda Man City uu yahay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah kooxda Juventus walaa xoogan ka qabtaa kulanka semifinaalaha oo ay la ciyaarayaan naadiga Inter Milan talaadada kulanka muhiimka kooxda Juventus Luktor waxay ku soo badiyeen 2-2 waa semifinaalaha Coppa Italia Luktis labaad waxaa lagu ciyaar doonaa talaadada garoonka Juventus Allianz Stadium macna Andrea Pirlo wuxuu haatan ka fikirayaa sida waxyeel la sababtay 10 ciyaartoy oo kooxda Juventus ka tirsan waxay qabaan digniin hadii ay digniin labaad qaataan kulanka semifinaalaha 10kan ciyaartoy waxay maqnaan doonaa ciyaarta kama dambeysta finalka ayada Juventus u badantay finalkan u soo bixi doonta maadaama lugta hore 2 gool hal ay ku soo badiyeen hadaba ciyaartoyda daawadayaasha qamadiy Juventus digniinta ka qaba hadii ay dabcan talaayo digniinta labaad qaataan finalka maqnaan karaan waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo Alvaro Morata Federico Chiesa Rodrigo Bentancur Matheus De Ligt Mereh Demiral Arthur Melo Adrian Rabiot Federico Brandesti iyo Alexander waa 10 ciyaartoy oo Juventus si joogto ah ugu ciyaaraan dhamaantood waxay qabaan calaamada digniinta ah hadii ay talaadada lugta labaad semifinaalaha qaataan waxay maqnaan doonaan finalka marka macalin Andrea Pirlo ma yaqaan sida wax yeelama kulankan uu ku dagaalamaa mise wuxuu ka fikiraa ciyaarta finalka oo 10kan ciyaarto ee wada fariisiya waqtigan u deyn doonaa suurtagal ma ahan 10ka inuu fariisiyo laakiin waa qasab qaarkood inuu kulankan ka nasin doono bal markaan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan kooxda Inter Milan akhbar wanaagsan oo soo yartay ku aadan ciyaarankooda jiliga way araga Arturo Vidal dhaawac dhanka jilibka soo gara halis maan ciyaarankan hal todobaad kaliya garoomada ka maqnaan doona wuxuuna tababar ku soo laaban doonaa maalinta Arbacada ee xidigan teeda wanaagsan dhaawaca dhanka jilibka wuxuu soo gaaray kulankii Jimcada Inter Milan 2 gool ibarka badiyan Fiorentina sodan saddex jirkan labada maalmood ugu dambeystay barmo uusan sameeyin laakiin baaritaan dheeraad markii lagu sameeyay waxaa la ogaaday jukli inay gaarto jilibka dhibaato badan uusan ka qabin sida haatan Corriere dello Sportivo ee daabacaysa Fidal uu caafimaad qaba maalinta Arbacada iyo toobarka Inter Milan ku soo laaban doona ciyaarahan ma ciyaari karo kulanka talaadada Inter Milan ay wajahayaan kooxda Juventus semifinaalaha Coppa Italia Luktis labaad maadaama uu ganaaxan yahay laba digni ayuu ku maqan yahay marka Fidal kulankan daawadu ka noqon doona laakiin Arbacada toobar uu sameyn doona si uu isugu diyaariyo kulanka dabcan axada nagu soo foole kooxda Inter Milan la ciyaarayaan naadiga Lazio ciyaarta muhiimka dabcan macna Antonio Conte u baahan yahay Fidalna haatan uu caafimaad qabaa Fidal xilciyaadkan 19 kulan uu ciyaaray kooxda Inter Milan kulamada Italian Serie A waxayna xagaagii dhawaa ka soo qaateen kooxda Barcelona haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Antonio Conte todobaad kasta ku dagaal galo dhinaca kale akhbaarad kooxda Inter Milan waxaa qayb ka ah daawadayaasha qaan badan kooxdan saddex heshiis oo ay ku lug leedahay ayaa waxay noqday heshiis joogto ah todobaadkan gudihiisa heshiisadaas waxaa qayb ka ah soo qaadan karana ciyaaryahankii ka maqnaa Antonio Candreva oo kooxda Sampdoria ama kula jooga toos ah ula wareegan Sampdoria waxaana Inter Milan qasnadeeda soo gashay 2.5 milyan oo euro sidoo kale kooxda Inter Milan ciyaarahan ka maqnaa amaahninka lagu magacaabo Matteo Politano waxaa toos u iibsatay kooxda Napoli Inter Milan qasnadeeda waxaa soo gashay 19 milyan oo euro dhinaca kale kooxda Inter Milan ayagana dabcan heshiiska amaahda ciyaaranka ku heysteen lagu magacaabo Matteo Darmian joogta ayay ka dhigeen waxayna kooxda Parma ku wareejiyeen 2.5 milyan oo euro sida haatan shabakada caanka lagu magacaabo Calci ee Finanza shaaca ka qaaday kooxda Inter Milan todobaadkan gudihiisa saddex heshiis ay ku lug leedahay oo gudaha Italia
ayaan salaada qusayaan ayaa dabcan joogta ka dhigtay laba ciyaarto amaah kaga maqnaa intoo soo iibisay mid amaah kula joogan dabcan heshiiska joogta ayaa ka dhigtay sida haatan shaac laga qaaday dhinaca kale akhbaaraad kala jira waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qiimaha badan kooxda barcelona ayaa ku guuleysatay qalqaali loogu jira agaasimaha kooxda ajax marcos maris waxaan la sheegay dabcan uu noqon doono agaasimaha kooxda barcelona xilli ciyaareedka cusub 2022-2022 holandeeskan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kooxda ajax shaqo fiican ka qabtay tan iyo wuxuu la shaqeynayaa sanadii 2011 ilaa iminkan ajax wuxuu ka dhigay koox dhaqaale ahaan fadhiiso sidoo kale tan guulo gaarayso marka marcos maris kooxda barcelona wixii ka doonaya shaqadu ka qabtay kooxda ajax inuu ka qabto sidoo kale jaraa'idka caanka ee telegraph ee gudaha holandka soo baxay mid ka lagu magacaabo Mundo Deportivo oo gudaha Barcelona ka soo baxay labada waxay daawaceen kooxda Arsenal inuu damac xoogan kaga jiray agaasimaha Marcos Vinicius gacantina ku dhigan laakiin ugu dambeyntii Vinicius wuxuu doortay Barcelona inkastoo dabcan ninka Hollandeeska labadan kooxood hor ugu soo ciyaaray oo waqtiyo kala duwan ku soo qaatay xilligu ciyaaray jiray garbaha ka duulan jiray haddana ugu dambeyntii wuxuu doortay project iyo kooxda Barcelona Marcos Vinicius wuxuu ka tirsanaa kooxda Barcelona intii u dhaxay sanadii 2000 ilaa 2004 muddadaas wuxuu ciyaaray in ka badan 100 kulan wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda caanka Hollandeeska kooxdan soo mareen saadirtay wuxuu doortay dabcan garoon Camp Nou inuu ka hawlgalo xagaaga nagu soo foole asigoo noqon doona agaasimaha kooxda Barcelona nasiib aan Alena sida ay haatan shaaca ka qaaday shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraad kale kubadda cagta jira waxaa qaybkii hoggaamiyaha kooxda Manchester United Bruno Fernandes wuxuu gabi ahaanba maamulka United u sheegay dib in loogu dhigo qorshaha la doonayo qandaraas in laga saxo ciyaarahanka United wuxuu la joogaa 13 bilood wuxuu ku soo baxay hoggaamiye marnaba aysan ka maarmin wuxuu noqday gool dhaliyaha koowaad ee kooxda iyo sabalaayarka koowaad ee kooxda sidoo kale tan Manchester United wuxuu ku soo kordhiyay awood dheeraad tan iyo markuu Bruno imaaday wuxuu ka dhigay koox u diyaarsan loolanka Premier League sidoo kale tan kooxaha EPL ka dhex muuqato Manchester United maqaamkii ka maqnaa ayuu Bruno u soo celiyay saadirtay maamulka United waxa isdan ciyaarankan taydunaas iyo uusan in dhaafin contract cusub ka saxay maadaama dabcan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid la sheegay qalqaale xoogan ay ugu jiraan laakiin haatan Express waxa daabacaysa Bruno wuxuu maamulka United u sheegay in ahmiidis ay tahay xilcaradka Man United koob inuu kula guuleysto ciyaarankan wuxuu leeyahay suurtagal ma aanu muddo hal sano joog Unitedna wax koob kula guuleysan saadirtay wuxuu leeyahay loolanka Premier League FA Cup iyo sidoo kale tartanka Europa League ayaan diirada saaraya markuu xilcaradkan soo ilaado kadib ayuu doonayaa Portuguese-kan tayada wanaagsan inuu Man United kala hadlo sidii qandaraaskiisu looga bedeli lahay Bruno daawadayaasha qaban badan sanadkii hore markuu kooxda Manchester United imaaday wuxuu qalin ku duugay 4 sano iyo bar contract ah haatan todobaad kasta wuxuu qaataa 100 kun oo pound waa sababta keenaysa marka qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan ciyaaranka ay soo hunguriyaan maadaama 100 kun oo pound uu ku shaqeeyo laakiin bishii December shabakada caanka Daily Mail waxay daawacday Man United diyaarna u yahay qandaraaska Bruno dibna ugu laabtaan oo todobaadkii ay siiyeen 200 kun oo pound sidoo kale qandaraaskiisa wax laga bedelo oo sanad dheerad ciyaarankan ku kordhiyo si muddo dheer garoonka Old Trafford u sii joogo si kastaba ahaato United maamulku waxa ku qasbay Bruno ina sugaan inta xil ciyaareedkan uu kasoo idlaanayo dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Madrid akhbaar wanaagsan oo soo yartay sababtoo ah ciyaarankooda ku basameeya Isbaanishka Isco ayaa tababarka soo xaadiray culays xoogan ka dagay macallin Zidane maanta isniin oo maalin shaqo kooxda Madrid tababarka muhiim u yahay maadaama maalin talaadada ay wajahayaan kooxda Getafe kulan ka tirsan La Liga Spain Zidane warbaahintu wuxuu u sheegay kali inuu haysto 12 ciyaartoy kooxda koowaad oo caafimaad qabaan dhamaan ciyaartoyda kala dhaawac ku maqan yihiin Isco wuxuu ku noqonayaa ciyaaranka 13aad ee kooxda Madrid taamku ah kulanka Getafe qayb ka noqon kara marba hadii ciyaaranka kan tababarka uu soo xadiray sida haatan shabakada caanka marka ay wareeneyso Real Madrid waxaa dhaawac kaga maqan ciyaartoyda ka mid ahiin Alvaro Odriozola, Dani Carvajal, Eder Militao, Sergio Ramos, Fadi Valverde, Eden Hazard, Lucas Vasquez, Rodrigo Gayos iyo ciyaartoy kale oo sidoo kale Toni Kroos kulanka Getafe wuxuu ku seegi doonaa ganaax waxay ka dhigantay marka ciyaartoy farabadan muhiim ah ayaa sidaan ka maqan laakiin daawadayaasha qiimaha badan hadii uu soo laabto Isco waxaa muuqata kooxda culays inuu ka digi doono hadii aan sayfirna isla qodobada la xiriiraan kooxda Real Madrid waxaan soo qaadan karnaa qodob ku aadan naadiga Juventus in iska beeniya sheekooyin ku aadan ninka lagu magacaabo Eden Hazard inay amaah ku qaadan doona markuu xil ciyaareedkan soo ilaado si ay dabcan kaga faa'iideystaan xaaladda dhaawac uu ku jiro kadibna ciyaarankan bandhigiisa fiican dib u soo cishto mar wada duqda waxay leeyeen Hazard oo dhaawac ma qaadan karno kooxdan waxay beeniyeen sheekooyinkaas oo Juventus waxay sheegeen gabi ahaanba wax dalab inaysan u dirin kooxda Real Madrid sidii dabcan Hazard looga iibin lahay ama amaah lagu siin lahay kalshii markaa waxay daabacaysaa maamulka Juventus qorshe inaysan ugu jirin soo qaadashada Hazard oo dabcan Real Madrid markuu ku soo biiri ilaa imin kali uu ciyaaray 42 kulan La Liga Spain kooxdan dabcan waxay jilsi mar hore ku wareejiyeen 100 milyan oo euro sidoo kale tan Blues waxay ka sugaan kooxda Real Madrid lacag kale oo gaaraya 40 milyan oo euro inay ka helaan hadba goolaha uu gaarsiiyo iyo kulamada uu ciyaaro marka Juve waxay leeyeen Hazard inaan soo qaadan qorshaha nagu ma jirto gabi ahaanba ugu dambeyntii daawadayaasha qaban aan soo qaadan qodob ku aadan mustaqbalka Neymar waxaa ka hadlay Kylian Mbappe oo sheegay dabcan kooxda Paris Saint-Germain akhbaar ka weyn ma jirto hadii ay shaaca ka qaadeen dhawaan maalmahan ugu soo foole in Neymar 4 sano contract ay qalin ku duugi doono
Mbembe wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay saaxiibkeen Neymar inuu doortay sanado badan inuu sii joogo caasimadda Faransiiska, sidoo kalena uu sii caawiyo kooxda Paris Saint-Germain. Laakiin ciyaarankan waxaa la weydiiyey shaqsiyan asiga mustaqbalkiisa ciyaarad waxa uu noqon doono maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2022, laakiin taas uu ka gaabsaday. Sidaa darteed shabakada caanka ee Canal Plus waxay leeyihiin waxaa la yaab ah in Mbembe uu ku faraxsan yahay Neymar contract-ka uu saxiixayo, laakiin asigana uu diiday mustaqbalkiisa ciyaarad inuu ka hadlo ama dabcan kooxda Paris Saint-Germain u hibeeyo. Ciyaarahankan Paris waxay ka soo qaateen kooxda lagu magacaabo AS Monaco xagaagii 2017, wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan, waxaana haatan qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii ay ku heli lahayd kooxda Real Madrid. Sidoo kale naadiga Liverpool ayagana damac gaar ah kaga jiro in Mbembe gacanta ay ku soo dhigaan. Xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 26 kulan, wuxuu ku dhaliyay 18 gool dhammaan tartamada kala duwan. Weliba goolkiisa ugu dambeeya wuxuu ka dhaliyay kooxda Olympique Marseille kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain 2 gool ibare kaga badiyay naadiga Marseille kulan Classico French League 1 ka tirsanahay. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagay wararkii ugu dambeeyay sports iyo sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaas aan ku soo celinaynaa. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.